shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay soo dhaweeyeen shirka ka furmaya magaalada Muqdisho kaas oo looga hadlay aayaha Soomaaliya hase yeeshee wili shacabku kuma qanacsana xirnaanshiyaha wadooyinka oo qaybaha kala duwan ee magaaladu ay xiran tahay sidoo kale marka ay dhacayaan shirar sidaan oo kale muhiim ah iyo marka ay imaanayso madaxda caalamku magaalada Muqdisho sidaan ay u kala xiran tahay waxana shacabku wili ay ku talinayaan mid ka duwan ama wado ka duwan in wadooyinka la xiro haddaba sidee u arkaan shirka maanta magaalada Muqdisho ka furmay sidee soo arkaan wili in magaalada Muqdisho marka shirar muhiim ah dhacayaan ay magaaladu xiran tahay wallahi aad markii loo fiirso xirnaanshada jidka maanta waa wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ee u dhibsatay marka runta laga hadlo sababtoo ah awal ay maalmahan ugu dambeeyay waxaa galwareegii arrimahaas waa laga ceyntay balse maanta dhibka jira waxa waaye bakaaraha ayaa kasoo lagay aniga hadda saacadda laga joogo eelbaarka ayaa ka yimid saakay waxaa kasoo bilaabay socod iskooska oo bakaaraha ilaan eelbaarka gudihiisa galaya waa lugeynayay taasi oo maalmahan hadda maanta aad iyo aad ay u dhibsadeen sinna waxaa loo dhihi karaa waa way fiican tahay sababtoo ah waa awal marra oo lagu qabto shirweyne sidaan oo kale magaalada Muqdisho aad iyo aadna ugu soo dhaweynaa balse waxaa jeclaan lahay markii saasoo kale jididka loo xiraayo kale dadka oo barnaamijyada sida ardayda iskoolada oo kale kuwa jaamacadaha oo kale maadaama ay aqoonsi wax ay wataan oo kale in oo ayagana la tixgelsho sababtoo ah saaka dhowr qofood ayaa xayada iskoolada ka joogeen oo kale goobaha caafimaadka oo kale dad jirin oo kale saaka waxaa ku soo arka oo kale bareelaata igu ahaa la wada waxaa laha jidka ma mari kartiin aadna dawladda inay taas uga taxadirtay ayaa ka codsan lahaya shirkii yurub iyo maraykan iyo meele aan u aadi jirna annaga waddankeena noogula yimid dhowr iyo intaasoo dowladooda noo yimid haddii maanta iyo berito labadaas maalmood ee shirku uu socdo ummadda soomaaliyeed ay isxil qaabaan martidoodaas ay karaameeyaan waa dad islaama nabigu wuxuu yidhi ninkii islaam ah martidiisa ha karaameeyo marti culusaa noo joogto ummadda soomaaliyeed martidooda ha karaameeyaano nabadgelyo inuu waddankeenna yahay ha muujiyaano hadduu shabaab yahay iyo hadduu shacab yahay waa qof soomaali ah waay maanta in soomaalinimo loo guntado waaye shirkaas dadka waxa waaye ummadda soomaaliyeed maalin iyo labo marti culus ay u joogto in la xanibo wax dhibaato ay ku jirto ma jirto danahooda kale ay qabsan karaan waddooyin kale waa u furan yihiin ha dulqaataano ummadda soomaaliyeed ha dulqaataano dabcan shacabka soomaaliyeed dad naga sii daranaa jiro dad curyaanaa jiro hooyooyin baa jira arday baa jirta mar kasta oo jidku xirmanaa dhibaatadaas dadka shacabka ah way la kulmaan waana wax hadda caadi noqday soomaaliya hadda 10 sano dambe caadi ka noqday in jidku xirmo marka waxaan dhihi lahaa madaxda qaranka iyo dhammaan ummadda soomaaliya ugu baaqi lahaa option kale aan ahayn in waddo xiranto ha la keeno dowladda kale hadday waddo xireyso waxa u fiican basas iyadoo ay leedahay inay waxa weeye walba dadka ku caawiso haddii kale dadka in loo furo maaragtay qaybo ka mida la yidhaahdo optionkaas isticmaal in la yidhaahdo runtii waddada markii ay xirantana waxay saameyn ku yeelataa shacabka qaybaha kala duwan saakay waxaan soo maray meelo kala duwan oo magaalada ka tirsan sidaas darteed waxaa wararka magaalada ku jira inay sheegayaan in magaalada la martigelinayso shir caalami ah sidaas darteed waddooyinkii loo xiray marka dowladda soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa in xal aan ahayn in waddo la xiro ay keento horumar badan ayaa laga sameeyaa dhinaca nabadda laakiin haddana in markii magaalada madax ay martigelinayso in waddo keliya xalka loo arko waxaan ka codsan lahaa in dowladda in ay la timaado jadwal kale oo ka duwan in shacabka maalintaas cagahooda ay maalaan dana fara badanna ay ka baaqdaan.